waatay maasada xaqira waxa igu dhaliyay maasadan horta waxay ka hadlaysaa arrimaha bulshada een waxaan isugu jirtaa wacyi gelin iyo hogood saale maasadan xaqira waxa sameeyay markii taariikhdu ahayd 26kii bishii 6aad 2019kii marka waxaan baan ka sameeyay marka arrimo ka jiray bulshada dhexdeeda oo wacyi gelin ah maasadan xaqira ayaa la yiraahdaa saasitaay marka taariikhdeedu marka maasada xaqira waxa ku bilaabmaysaa adduunyadu xal bay rabtaa xalaal lagu dhaqay rabtaa nolosha xeel bay rabtaa xayaab lagu beero iyo xirfado gaaray rabtaa naftuna in la xeefo iyo xasuusta allay rabtaa hadday xaaladaha adduun niyahu kula xeer noqdaan inaad xalisaad rabtaa xaqira weeyaa naftuye xasuusta in lagu sabiyo xilliga wacan bay rabtaa xajiintay diidaysaa inay xasiishay rabtaa middaas waxaa xeer la dhigan xumaanta nin lagu yaqaan dadkana xumahooda qoda xasili nabadooda neceeb bulshada xarkaheeda jarag haddii xilka loo igmado xariir kuma daahaye xatooyuu kula kacaa xaqoodana wuu cunaa ninkan xuma kula heshiinna xabaashiisuu qodaa xurmiya ma yaqaan wanaag xaqdhowrkiiyo garashadee xumaantuu falagsadaa middaas waxaa xeer la dhigan bulshoy xaalkani adduun haddaan nabad lagu xasilin xaqsoor dadka loo samayn xumaantana laga sifayn miyaa xal la gaadhayaa miyaa nabad lagu xadrayn bulshadu miyay xaal wanaag walaalnimo lagu xamdii miyaa xeer islaam iyo dadka diinta lagu xidhi ilaah xaakim weeyo xaaladahan adduunkiyo xiqdigiyo xumaantiyo ruuxii xasdiga jecel ambakii xumaan wada xagna kama qarsoono rabbi xaakim weeyaan adiguna xaqiraney ummad yahay xuyuubaney xaqa beel dareeyaay xumaatada u diriiraay wanaageeda xooraay sharafteed xayuubshaay walaalkeed xabaalaay dhiiggeed xalaalshaay intuu xaalku saas yahay xaqu uu xumaan yahay xumaatadu xal ay tahay gaalkood xudxudataa xeerkiisa raacdaa xuquuqdiisa dhowrtaa intuu gaal xaqii furay wuu xaakim kuu yahay xalad gaadhadaayo xaqa waad ka durugtaa xurmadaada lumisaa wanaagaaga xoortaa ood xero ku oodaa xigtadiiyo dadkaagood xaruftire gumaysiga aad xeer la dhigataad xulafaysataayuun ummad yahay xaqirane xaqa laga daboolaay marun maad xalgaadhaan xaqiinana u dirtaan ood gaalkan xayd kale xarbi dheer la dirtaan gamaankiinna xulataan xakamaha ku jiidaan naftiinnana xoraysaan ummad yahay xaqiranay geeridu xaq weeyaan xaakim wuu inoo qoray xaqna kuuma dhaafto mowdkiiyo xabaashuba waa xaq aadamoo dhammi xaqna aanu seegayn ummad yahay xuyuubaney intaad xeer maraykaan dantiinnii u xoorteen madxaqiinna raacdaan xurmaysaan wanaagana macsiyaadka xoortaan xaqa aad u dirtaan xumaantana ka dhalashaan dayinkeen xurmaysaan xalka aynu gaadhne maydun xeer islaam iyo diinteenna xidhataan maydun xeer islaam iyo diinteenna xidhataan waa sidaasina.